barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa maanta xafiiska maayirka ee magaalada Ceyrgaabo kaga dhawaaqay gudida gurmadka masiibadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag. Gudidan oo ka kooban 72 xubnood ayaa waxa ay ka hawlgali doonaan isla markaana qaadaan u ururin doonaan dadka xeebaha uu roobku wax ku yeeleeyay. Maayirka magaalada Ceyrgaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag oo ugu horeyn ba halkaas ka hadlay ayaa bulshada magaalada Ceyrgaabo iyo guud ahaan bulshada muslimka ka codsaday inay la shaqeeyaan gudidaasi isla markaasina ku tabarucaana wixii awoodooda. Waxaanu kulankan u sameynaynaa inaan isugu nimi inaanu ku shaacino gudidii gurmadka xeebaha, waxyaaladii xeebaha ka dhacday. Gudidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 72 qof oo isugu jira 15 raga iyo 12 haween. 72 ka qof gudidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo noqonaya gudoomiyaha gudidaas, Farxaan Axmed Guri oo ku xigeenkiisa, Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga, Axmed Xasan Hired oo ah xogayaha, Nadra Cumar Jabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka, Aasiya Mira Jaamac iyo Seenab Cumar Jaamac waa madaxa agabka. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan gudeeyo dabadba inay hawsha aanu u xilsaaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan qolooyinka dabadda, gaar ahaan waxaa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyey gurmadkaas. Cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa ku soo shubto ayaanu uga baahannahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa, maaha Ceyrgaabo qura. Qof kasta inuu xil iska saaro. Waxsiniinta kale ee reer Soomaaliland iyaga laftooda waxaanu leenahay waarwaa dadkiinii qof walba wixii aad ku soo darsan karayso ku soo darso. Gudidaas waxay magaalada ku bixi doontaa, ganacsatada dhex mari doontaa. Waxaanu leenahay cid walayba waa sahay aakhire wixii aad kari karto u dhiib haloolo dhega lugnaado. Waxaan idin leeyahay aan dadaallo weliba dadaalkaas waa mid degdegahe, aan dhaqso hawsha noo golo berri iyo saadlaba yay nagu dhaafin insha allah. Cid kasta oo islaama oo gacan ka geysanaysan diyaar baanu waanu soo dhaweynaynaa. Sidaa wada maqasheen ama ka maqasheen shirkayagii shalay aanu ku qabanay khayriyada Ceyrgaabo, nin walba waanu u sheegnay inaa fa dhacday in dhibaato jirto, in xeebtii iyo buurleyda dhibaataas ay ku dhacday. Dadka muxsiniinta ah ee 72 qofi iyaga ayaa runtii xilisa saaray, waa indhihii magaalada, waa dadkii haldoorka ahaa, iyaga ku talagalay howla horna fuliyey tii beled weyn oo kale. Ta maantana aanu idinku ducaynaynaa tanna idinka fulinaya, waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca degmada in loo dhigo wadanaado arrintaana. Yaan layna odhan waa bakhayle si wacan oo deeqsinimaa inaa u bixisaan ayaan rajaynayaa rag iyo dumarba insha allahu tacaala. Waa dadkeenni oo dhiban, waa waxayna kasii horeynaya aakhiray noo tegaya. Nin walba wuxuu ku khayrayaa yoom milal ayaam halka waa laga tegayaa. Xaasilku waa xagga aakhiri wey. Waxaan rajaynaynaa in loo dhigo wadanaado gudida, anaguna waa la shaqaynaynaa gudidaana. Waxaan rajaynayaa inay noqoto gudidii lagu khayro oo lagu liibaano oo howlo badan oo kalena ay yaalliinna ay fulin doonaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq Cabdimaalik oo dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay walaalahood wax ugu ururin lahaayeen isla markaasina u dhexmari lahaayeen bulshada magaalada Ceyrgaabo. Annaguna waxaan ballan qaadayna inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cidnig iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid waxbaranaysa iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu isku dayno inaanu hor istaagno, aan wax weydiino, aan fursad siino,
reer ceyrka ba waxaan ka codsanaynaa waxaan u baahannahay inaynu wax yaryar inteenna kale ee masiibada aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku darno waxaa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran ee ama laga yaabo in maxay ahayd ay xoolahoodii hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool xeryahoodii oo buuxay in maxay ahayd dadqaaday ee wax weyn ee baynu arrintaa ka qaban karnaa marka waxaan soo jeedinaynaa in qof kasti aan waxba hakran ama saxaafad ha noqoto ama gurijoog ha noqoto ama qof shaqaysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurbajoog ha noqotee arrintaa aynu isugu tagno insha allah kula waa rajaynaynaa annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa bismillaahi raxmaani raxiim